madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane Cali Daahir Ciidda oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug kaga qayb galay munaasabadan oo lagu caleemaysaarayay nabadoon Cabdi Xaashim Maxamed Cagamadow oo ah nabadoonka cusub ee beesha Buuraale iyo bardhowr kaca ee Cayir. Waxaana sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka maamulada degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, ugaaska beesha Cayir, ugaas Maxamed, ugaas Nuur, saraakiil ciidan, culimo uddiin, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo furay munaasabadan ayaa waxa uu u hambalyeeyay nabadoonka cusub. Waxaan u hambalyeynaa oon Ilaahay uga baryayaa nabadoonka cusub oo nin aan si fiican u naqaano ah, nabadoon soo shaqayn jiray ah, deegaankan wax badan kasoo qabtay oon ognahay, Cabdi Xaashim Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryaa xilka ballaaran oo loo dhiibay midkii adduun iyo aakhiro ma aragtay, Ilaahay uuse ku ceeban, Ilaahay inuu uga dhigo beesha soo doortay oo dadka hor keentay oo dadaalka badan ka bartayna. Waxaan leenahay iyagana inaad shaqsi la yaqaano waxtar leh oo runtii go'aan adag soo hormariseen waa ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran daba dhigo nabadoon hawl sideeda dhanba qabiil intaas la'eg oo maanta xafladdan ma garanayo xaflad nuucaan ah oo Dhuusamareeb lagu qabto aniga ma soo joogin. Nabadoon Bashiir Cartan Shiiqdoon, nabadoon Cali Salaad Faarax Xaayow, nabadoon Salaad Cali Roble iyo nabadoon Yaxye Saalim ayaa u hambalyeeyay nabadoonka cusub waxa ayna u rajeeyeen in Alle uu u fududeeyo mas-uuliyaddan cusub ee loo igmaday. Maantayto ma aragtay caleemasaarkaagii oo ma aragtay yaa la soo gudbiyey, annaguna waa aqbalnay haddaan nahay beesha ma aragtay ma aragtay Cayir qoraxsan haddaan nahay waa aqbalnay, waana ku aqoonsanay, waana kula shaqaynaynaa. Laakiin waa nin aqoon dheer loo leeyahay, waa nin haddii alkuudna ka soo jeeda boqortooyo hore iyo nabadoono hore nin ka soo jeeda wey. Adeerkii nabadoon buu ahaan jiray, awowgiisna nabadoon buu ahaan jiray, nin ka soo jeeda weeye. Maaragtay mas-uuliyaddaas waxaanan u malaynayaa isaguna inuu kaalintiisa qaadan doono beesha uu ka soo baxayna. Waxaan leeyahay aad bay u nasiib badan yihiin. Sharaf noo ah caleemasaarka nabadoonka Cabdi Xaashim Maxamed Cagamadow oo runtii nin qaaliya agteenna ka ah. Waa sugayna runtii sanayo baan nala shaqaynayay, laakiin waxaan la dhowraynay xafladdan oo kale in mar loo dhigo. Waxaan leenahay waan ku guulaysanay, khaasatan waxaan u mahadcelinaynaa bahda reer Buuraale ee noo soo xushay oon xaqiijinayna iyadoo yaqiina ee mujaamilo aan ahayn inaysan nagala harin nabadoon aan dib u sii fiirino ee xulkii ay hore noo soo dhigeen. Xaashi, waxaan leeyahay nabadoon, nabadoonkii galmudug naqo, nabadoonkii lagu naashooda naqo, nabadoonkii dadaal sameeya naqo. Waqtigana waa nagu yaryahay, xoogaa war badana igu jiro. Waxaan leeyahay nabadoon oo soo dhowaa waa ku ajiibnay dadka. Waxaan leeyahay si fiican hoggaan ugu naqo dadka hoggaanka u tahayna. Waxaan leeyahay iyagana nabadoonka ajiiba. Waxaa muhiim ah ninka markii madax laga dhigto in la ajiibo. Ugaas Xasan, ugaas Maxamed, ugaas Nuur oo madashan ka hadlay sidoo kale waxa uu xusay in nabadoonka cusub ee beeshan ay iska soo saartay uu noqonayo garbaha cusub ee kala qayb qaadanaya nabadda iyo weliba xasiloonida deegaanka. Awalaad nabadoon aheede markaatiya ummaddan faraha badan looga dhigayay. Nabadoonku wuxuu marna beesha ayaa nabadoon tiraa iyo untolka kale, marna fagaaraha la keenaa xafladdaasa markaati looga dhigaa. Soomaalida tiraa ceelmaa waa maawi, intii joogtana waa markaati waay. Intaan galabta meeshaan rag iyo dumar joogta iyo inta maqli arki doonto sawirada ku arki doonta ayaa markaati Cabdi Xaashiyow ka ah. Ilaahay ha kula garab galo, waa kugu ducayaynaa Allah kugu aqbalo, Ilaahay kuguma ceebeeyo xilka galabta lagu dhiibay, Ilaahay kuguma ceebeeyo beesha ku soo caleemasaartoo ku keentay xafladdaanna. Awalna aad ka dhalata nabadoonka u aheedna, Ilaahay bacow kaaga ma dhigo,
إلهي بيحاو قيل لي راه دور طلبيل وعي عقمدو نبدون كان مرة إنه كذين نضوب إنه إلهي كاردكو نبدون كان على مساري عبد حاشي محمد عقمدو أي أم هاد عليي دمان انت كغيب قشي حفلة على مسارك وحاونا شيقي إنه دور وين كقيادان دونه نبدأ انت يوحل إهلدة خلافات كوسو نقنق ده قل مدوك وغاسك وغاس حسن وغاس حسن وغاس محمد وغاس نور وغاس رابلي أبوار رأيو سنة الردة وضياشة رغنك سياسيين ته وآن سوء طلبك آن طلبني سيدا شرف طلب كو يميد و إيل كان كسو تشيدو وباشا يوانا ورقا عيدين أيضا هو أم هذا علينا إياه een oo igu doorteen in aan dhaqanka odayaasha beesha ayr ama dhaqanka Soomaaliyeed aan noqdana waa ugu mahadcelinaya senator Cabdixakiin Macalin Ahmed iyo senator Saciid Siyaad Shirwac oo kamid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna u hambalyeeyay nabadoonkan cusub ee la calaamaysay Soomaali qofku rabaa ahaado qoysku rabaa ahaado meeshu rabaa ka soo jeedo kan dadka kuugu dhow ha ahaado midka dadka kuugu fog ha ahaado qofka adiga aad nabadoonka u tahay ee tahay inaad dantiisa ka shaqeysahay nabadoon Cabdi Xaashi anoo garanaya cadaaladaada iyo nasaahadaada intaan kula soo shaqeeyna si fiican intaas kuugu garanaya laakiin hadana lagama daalo toojiha iyo nusxaga ay waa mar walba la isu sheegan hambaliyo soo dhawow سند نكلي راهدو نبدون عبد حاشي أجمدو هنتي وأننا نسنقانو أنا أسو سدح بالوضع فديني حنا بور مالي راهدو إكستو أنان وحد آل أفر بك كيرين لكن حد أرتان وعلى مساري هي حد يواجب أولو سندوش نجا ساري ملحوين أكو حقين كدولة قبلات كقل مدوك مضاني علي داهر عيد وصير رسمي أسو حرين مناسبة أيا الشيقي إن على مسار كان نبضون كان أي قيب كتها هي قرشها نبضين تبالها قلمدو ودولة فدرال كصومالية أي قرودين كتها يسيدوك لدولة قولاد كقلمدو وحاونا الشيقي إن وحوين أي كسو كردين يسو إن اللي صوت دورتو دقن كه برشادة دحدي دقه وحانو قمع دعلان إن مددي أنو هل كان دولة قلمدو كان كشقين إن أما أن حكومة أن هيني شغادي قيمها بدنايد أهونا لقبتين sidaas silamida waxaan u mahadcelinaynaa beeshaan Jabardhor Kacee oo gobol u ah caasimada shaqadii qiimaha badnayd iyo wada shaqeyntii qiimaha badnayd ee dawladda ay la lahayd Cabdi Xaashi Beerad Warbaahinta Shabeelle Usmareb Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah